جد على ريسك ده. طول انت رميز زي ما جربوا سيح waxaan kasoo hadlayaa deegaanka masajid Cali Guduud ee gobolka Shabeelaha Dhexe oo muddooyinkii ugu dambeeyay bulshada Soomaaliyeed halkan ay indhaha ku haysay si ay u helaan xogta iyo xaqiiqooyinka dagaalka ee ka soconayay deegaankan halkan oo muddo ka badan 10 sano ay maamulayeen dagaalamayaasha Shabaab waxa gacanta ku dhigay ciidanka dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya kadib dagaal qaraar oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhacay halkan magalada markii aad eegto waxa laga dareemayaa saameyntii dagaalku u reebay waxana ka muuqanaya burbur aad u xoogan oo magalada markaasii laga dhex dareemayo halkan aan ku suganahay waxa ay ka mid ahayd goobaha waxbarashada ee deegaankan waxana saameyn xoog leh ku yeeshay duqeymo ay geysanaysay diyaaradaha dagaalka ee qaybta ka ahaa dagaalka ciidanka dawladda federaalka ay kula jireen ciidamada dagaalamayaasha Shabaab waxaan ka hadlaynaa howlgaladii ka dhacay deegaanada degmada Cali Guduud iyo deegaanada ku hareereysan howlgaladaasna waxay u dhaceen sidii loogu talagalay maasha Allah iyadoo laga jawaabayo baaqii iyo amarkii madaxweynaha qaranka mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda mudane Xamse iyo dhammaan madaxda qaranka iyo wasiirka Gaashaandhigga iyadoo laga faa'iideysanayo kacdoonka iyo shacabka waxaa halkan howl badan ka qabtay ciidamada deegaanka deegaanada ciidamada kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee dib u xoreynta deegaanada Shabeelada Dhexe Galgaduud iyo Mudug waxaana shaqo badan laga qabtay deegaanadan afka hore ee laga galo nimankaani meesha ay dhibaatada ka wadaan runtii Cali Guduud dadku waxay u haystaan magaalo caadi ah laakiin ma ahayn waxay ahayd albaabka koowaad oo alqaacidada laga galo nimanka qawaarijta wax badanna markay waayeen degmadan iyo deegaanadii ku hareereysnay waxay hadda maxan ku yiraahdaa ay u farxadeen deegaano kale waana la daba joogaa howlgaladaas meel fiican ay marayaan meeshan qawaarijta waxaa looga dilay dad gaaraya ilaa 189 qawaarijtuna halkaas way ku baabaday waad aragteen waxa deegaankii ay ka sameeyeen degmadii godad ay ka qoteen guryaha dhexdooda shacabkii ku xirxireen maxaan ku yiraahdaa inay ka dul dagaalamaan taasna way u suurtoobi weysay ciidamada dib u xoreynta deegaanada maxaan ku yiraahdaa Shabeelada Dhexe Galgaduud iyo Mudug waxay ula dhaqmeen si maxaan ku yiraahdaa kartile oo maxaan ku yiraahdaa oo tab iyo taxeelba leh iyagoo kaashanaya ciidamada dowladda sidaasaana looga saaray nimankan iyagoo dhibaataysan oo maxaan ku yiraahdaa arradan oo dilan oo maxaan ku yiraahdaa gaajada ay hayso oo maxaan ku yiraahdaa xoolihii ay shacabka ka dhici jireen waayey oo isbaaradii dadka ay ku dhibi jireen waayey ayay halkan farxad uga baxeen waana lagu sii daba jiraa alxamdulillah insha Allah qeyr badan oo laga gaari doonaa guud ahaan magaalada ayaa haawanaysa waxaana isaga baxay dhammaan dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa halkan sanadooyin badan saraakiisha ciidanka dawladda federaalka ee dagaalka hoggaaminaysa waxay inoo sheegeen in magaalada weli ay ka wadaan howlgallo ballaaran oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaanka sidoo kalena waxaa hawada dib ugu soo noqday isgaarsiintii deegaankan oo muddo ka badan 24 saacadood hawada ka maqnaa Abuukar Dayax warbaahinta Dalsan deegaanka masaajid Cali Guduud gobolka Shabeelaha Dhexe si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta